madana gudoomiyaha amniga saaxiibkayga tuulax ayaa waxaan ku halqabsanayaa aniga horta marka ugu horeyso rejisterka xildhibaanada hoteelada ayaa badi laga helaa laakiin aniga shiingaani ayga helaysaa wax badan ayaa la yidhaahdaa xildhibaanadu hoteelladay ku gabadaan xaafadaha ma degaan ee ha yimaadaano haddaba xildhibaano badan kalena waa joogaan kuwo kale oo ayagana laab ku jirana waa jiraan laakiin annaga bannaankaan naallaa annaga iyo saaxiibkayga Khaalid Mucow reer Shingaani nimadayna ha ku saxiixnaato isla markaasna taariikhdii aan soo degnay iyo sidaan u soo degnayna caamir Shakeeti iyo Basmaa ka wareysan kartaa aniga halkan anigoo yar ayaan kubadda cagta wanlaweyn intaan ka soo baxaan Shingaani u safanay rag fara badan oo aan kubadda wada ciyaari jirnay oo caamir Shakeeti uu ka mid yahay abanuur uu ka mid yahay boocow haddiis fadhiya uu ku jiro magasino allah yarxamhu waa dhintayaa laygu yidhi rag fara badan oo maalintii aniga kabahasay bundalay labisay xoogaa yar daafeedaan ka imid afka maymayda ayaan xoogaa jiiro maartay i gelisay kabahan tabso leyle kabahan tabso arse camal maxaan tabayahane kabahan tabso adiga ma garatay galabtaasi waxaan ogahay stadio konis ayaan ku ciyaaraynay waxaan aada ugu faraxsanahay taariikhda qotada dheer ee ay leedahay Shingaani saaxiibkayga Khaalid Mucow ayaa tafatiray laakiin aniga waxaa aada ii farax gelisay mudane gudoomiye albaabka markaan ka soo galay isla markiiba durbaanada isku daba dhacaya markii aniga aan arkay burhaan ay igu soo degtay amaba taas kalsoonida buuxda oo aan ku qabo darteeda waxay ahayd inaan kuu sheego albaabka markaan soo gelay haddii Shingaani dhaanta laygu salaami lahaa meesha idilanka noqon lahay haddaba adigii xildhibaa yariisow waxaan idinka codsanaynaa Shingaani xamar weyne boon dheere xamar jajab waa beri cabdilcasiis shibis alahaan inaad dhaanta naga ilaalisaa meeleed kale ku dheela haddaa rabtiin maxaa yeele astaan waay oo markuu taariikheynay walaalkayga Khaalid Mucow wax waliba qadiina iskuu sheegay dadkan qadiinka waay marka waxa waaye qadiinka iyo jadiidka wala isku dhib qaba baryahan makasino marka sidaasi aawadeed kulligooda waa kuwaan hadda xaafadaha qaarkooda shiribkaan aan qaadaa sida la ila qaada waa adag tahay walaalkiisa karooro wadna weyna waa qaalaga waayo aratiina walaalkiisa karooro wadna weyna waa qaalaga waayo aratiina adiga le waay meeshan xamar ama shirib ku joog ama Shingaani heesteeda ku joog inta kale ii fasir le lagu dhahaa adiga ma karta marka yaa nalaga labin dhaqanka jiritaanka matalaada dadkan ayagoo la kala celcelihay ma arkaysid ninkii ugu xikmad badnaa ee Shingaani iyo xamar weyne xilligii dagaalada sokay markay madaaficiida ka bateen meel u guurayna lahayn mambijooji hayaana markoole maxadii almeyn ma naga yareeyaano uu yidhi marka degmadan weli dadaa jugti ku dhacday waa maqan yihiin soo noqdaa laydin waxay u baahan yihiin tabliiq loo diro jawaahiri ay tagaan oo alla soo camaama saaro oo qaarkooda la yiraahdo dar alla ku dega raalli ahaad Shingaani waa habaysan tahay waa laga dheelo hayaa dadkan markay arkaan waa iska soo dhuqahayaan laakiin maalintay dhaanta arki lahayna ma sugaysid unuka meeshiisi uu noqon lahayn unuka og barkee aniga American ugu tegay waa ay casuumeen maalmaha kale Soomaaliya oo dhan si sharaf leh ayaa laygu casuumay laakiin ayaga maalintooda ka gaaray ahayd maxaa yeelay maalintaasi Minnesota waxaa ismaraayay hoolkii laygu casuumay sambuus shushumo baji dhangalo ee un xalwo yaa salaab waxaan iri waxaanoo dhanna idinka ma idinla soo qaxan xamar aan cuna shamaa nagu dambaysa ma gartay marka waxa waaye dadkan waa dad xadaarad iyo nabad
astaan u ah waa dawlad ku nool cid allaala cid ayaga ay mucaaradayaan ama qabiil ku caaradayaan ama nooc kale ku nacayaan ma jirto ninkii dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ka geysa maahane soomaali daday ka jecel yihiin ma jirto laakiin waxay dhaqmi karaan ninkii dowladnimo rabo nabadna rabo iyo cadaalad laakiin waxa waaye birtaha ku bilisayso iyo muruqaygan taabaha iyo taas waxa le waaye xaalkeeda meel kale le waaye laakiin dadkan keliya hadday intaas ay helaan wax dhib ay qabaan male dowladnimadooda intaas ayaga ay ku qabaan qarankoodana ay ku taageersan yihiin ilaa iyo leegadii dadka maanta 13 dhalinyaro ku jiro hal markaa u tirisid beesaanayaasha aan la ka helaysaa dadkan iyo dadka la mid ah marka cadaaladda waxaan aad uga codsanayaa gobolka banaadir inay ka dhex muuqdaan dadka ehelka u ah nabadda iyo dowladnimada kaalinta ay leeyihiin waa xishoonayaan xafiisyada kuma socod badna ma muran badna ma dagaal badna ma indha cadays badna laakiin yaan lagu hilmaamin waxaan qancinayaa horta maahmaahdooda dadkii ahayd indha adeeg waa raasumaal iyo qayl shaama qado iyo nimaan hadlin hooyadii qadisay tolkaada kuma gabayee afkaaga yuusan kuu gabin meeshaan maahmaahda taal waxa waaye afdaboolan dahab weji wixii loo timbeeliyey sariig waaye iimaan allah uur buuxiyo tolkaada oo eexo toobadaaday halaysaa balaayadii bahdaa ka yeerto baargadoonay leedahay meel lagu soo hoobti ma lagu hiira faagto walaalow ninkii ku yidhaahdana walaal oroone dheh dhaqankan annaga ninkii dadkan uu la yimaado macal wardhig laydaani oo hadda warta nabadda ah waa lays wada dhayiqan yaqaanaa dadka marka waxaan jeclaan lahayn nabadda soomaaliyeed si ay uga hirgasho xoogaa yar siminaarada ha loo badiyo xamarweyne iyo shingaanina khudbooyinka ha laga siiyo waa mahadsantihin.